guddidat kulaynta dadka ku waxyeeloobay xanuunka coronavirus oo dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland uu magacaabay. Guddidan oo ka kooban 19 xubnood oo isugu jira ganacsato iyo culimaa diin, guddidan oo qaadaan u urrin doonta dadka ku waxyeeloobay xanuunka coronavirus, waxayna guddidan bulshada ay ugu baaqeen in la soo caawiyo dadka uu saameeyey caabuqa dunida ku sii fidaya coronavirus. Halkan waxaa maanta shir jinaad ku qabanaya guddidii qaadaan ururinta xanuunkan uu sababay ee xanibaadda ah COVID-19. Guddidaas oo ka kooban 19 xubnood waxaa magacaabay guddida madaxweyne ku-xigeenka uu yahay guddoomiyaha, madaxweyne ku-xigeenka magacaabay. Waxaanu magacaabay Abriil 26-keedii. Guddidani waxay ka kooban tahay ganacsato iyo culimo oo intooda badan khayrkan ka soo shaqayn jirtay muddo dheer. Guddidaas waxay jeefkooda iyo waqtigoodiiba u hureen inay caawiyaan walaalahooda ay dhibtu ka soo gaadhay xanibaadda uu keenay xanuunkaas COVID-19. Waxaa laga doonayaa dhammaan muslimiinta inay marxaladan oo kale aynu galnay, ee ah marxalad runtii adag, inaynu kaga baxno sidii Ilaahay ina faray subxaanahu wa tacaalaa. Marka marxaladaha noocan oo kale ah aynu galno, hadday abaar tahay iyo hadday tahay waqti adag oo xanuunadu yimaadaan, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fii kitaabihi alcasiiz faraqtaxa ma alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inagu gubaabiyey in caqabada adag ee maalinta qiyaamaha iman doonta qofka mu'minka laga rabo in uu ka tallaabo. Caqabada waxaa lagaga tallaabi karaa ay tahay camal saalixa. Waxaynu dareensannahay caalamka maanta waxa ku soo kordhay coronavirus, raadkuu kaga tegey caalamku, waxay haysteen kayd ay ummadahooga ugu talagaleen, innana waxaynu haysanaa dadka muslimiinta markaynu nahay kaydka ugu qiimaha badan leh oo ah hantida inaynu wada leenahay. Waa maalintii la ysku baahnaa ee hantida iyo maalka la isa siinayay walaalkaaga dhibaataysan, jaarkaaga dhibaataysan, qaraabadaada dhibaataysan, kaad isku dalka iyo isku wadda ka tihiin, waa maalintu u baahnaa. Saddex qodob baan jecelay anigu xaqiiqatana ku soo koobo. Waxbixintu waa asbaabaha jannada lagu galo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo cadeeyey waxbixintu waa asbaabaha naarta lagaga badbaado. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo cadeeyey. Waxaan hubaa ama waayara ku ahay reer Soomaaliland inay deqsiyo yihiin waxyaaba badan baan uga soo joognay, biyo dhaabiskii, abaarihii, gurmadkii beled weyne, sida aynu ka yeelay maanta oo aynu libanlaabna loo baahanyahay. Waxaan leeyahay jeebka aynu gacanta gelinno, waxba yeenaan la xishoon, wax yar iyo wax weyn walba wuxuu hayo ee uu karaayo. Dadka muxsinii, dadka jilicsan ee haddii labadankeeday shaqooyinka ka xidhmeen xanuunkan inagu yimid daraaddeed, in la caawiyo, aan isu taagno dibad iyo gudaba, waxba yeenaan la harin. Sidaa Sheekh Ciise faahfaahiyey, $2, $3, $5, $10. Iid Maxamuud Xasan, Horyaal TV, Hargeysa.